صاحب الأمان aad baan idin salaamay ayada ayaa wax bedeshay systemkii waxbarashada adduunka maalmo u dambeeyay saxda waxa baaritaan kooban ku sameeyay qaar ka mid ah jaamacadaha adduunka website-yada baan booqday marka waxaan fiiriyay filiyada ama waxa faculties-ka ay bixiyaan waxaan arkay saaxiibayaal jaamacadaha update-ka waliba ku update-kan baan ka shaqeynaya almost in curriculum-kii wax lagu baran jiray hore ama syllabus-kii ay wax badan ka bedeleen fili kasta hadda waxa lagu daray AI tusaale kale school of business-ka aan naqaanay maada kasta school of business hoos tagta ama faculty kasta gadaal wax laga raacay AI baa lagu baranaya waa isla fiirin doona faculty-da soo kale school flow isna waa lagu daray engineering asagu waxa weeye alqasab haddii aad buu wax leeyahay touchkiina asaga warkiisa daa technology ayaga waa meesha ka bilaabatay markaanka oo ayaga 100% waxa la qasaba faka ay laga helo filiis axbar waxaan ka helay AI da saameyn baa hadda qasaba qofka inuu ku barto marka waxa laga yaabaa qaarkiin in hadda jaamacad u socotaan oo qurbaha u socotaan waxa laga yaabaa sidoo kale in raadinaya dhalinyaro kale professional certificate in bartaan koorsooyinka ama 6 bilood ilaa sanada ee qurbaha ku soo bartaan aniga waxaan kala raacayaa waa jaamacadaha update kama hadlayo jaamacadaha Afrika iyo qayb kamid ah ama wadankeena kama hadlayo waxaan fiiriyay waa jaamacadaha ku yaala Southeast Asia gaar ahaan dalka Malaysia iyo qurbaha hadda aan joogo wadamada reer galbeedka waliba dhanka Southeast Asia baan fiiriyay maadaama dhaqaalada uu jaban yahay ana aaminsanahay dhalinyarada aad kana waxaan si gaar u fiiriyay wadanka Malaysia oo saaxiib almeed jaamacadda heer koowaad aan ka soo bilaabay marka waxaan rabaa muuqaalka maanta inaan kula shaqeeyo bedelka ku dhacay waxbarashada dunida xitaa hadda macallin tahay professor tahay ama arday tahay aad buu saaxiib yar ku anfacaya inaad dhanka AI-da update ka ahad حاجي ولي بيلاش مصادرين اوغو Come on. Thank you for being. haddii aad ku isticmaasho waafi lambar UK ah Vobi wuxuu ku sahlayaa inaad si degdeg ah ammaan ah oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika ma jiro culays mana jiro waqti lumis Vobi si toos ah kaarkaaga UK lacag u dirso saaxiib almaano u dambeeyay waxa curious ku ahaa inay ogaado isbedel ku dhacay waxbarashada dunida waxaan isweydiinayay waddankaagii arrintan ma ku baraarugsan gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ku jiro arrintan ma ku baraarugsan jaamacadaha Soomaaliya ka jiro arrintan ma ku baraarugsan oo aan ogahay saaxiib inay outdated ana waxa weeye systemka wali soo gaarin oo xitaa wax macquul macallimiinta qaybtooda inay hadda faham weyn ba ka haysan dhanka AI marka waxaan rabaa inaan kula taliyo horta waxbarashada waddankeena waa dareensanahay inaan xoogaadi Afrika iskana laakiin at least macallimiinta oo kale inay koorsooyin qaataan dhanka AI hadda Google oo kale koorso xusmeeyay fiican muuqaal ma insha Allah ka sameeyay xitaa aniga koorsaas waa qaatay anoo AI ku dhex jiro almost sanadii barka u dambeeyay xoog aan u isticmaalay AI da same koorso waa qaato si basic ah waxa u fahmaysaa insha Allah AI da prompt engineering waxa loo yaqaano machine learning waxa loo yaqaano iyo mataqaana genetics AI da isticmaalan qaabka adiga uga faa'iideysan karto iyo kharaadka xitaa uu sameeyo qaabka waxa weeye output fiican oo heli lahayd marka saxba waxaan kula talinayaa jaamacadaha iyo college waddanka jiro ama dadka systemka waxbarashada saameynta kule arrintan inay soo jeediyaan oo saxba jaamacadaha dunida dhanka waxbarashada in hadda update lagu sameeyo waxaan aaminsanahay suuqa shaqada arrinka inuu saameynayo waayo sidii old tradition-ka hadii si wax weeye jaamacadaha Soomaaliya wax loogu barto ee suuqa shaqada hadhow dadku ku adkaanaya waayo hadda marketplace-ka dadka marketplace-ka hadda shaqooyinka la saaxiibayaal waa dadka AI-da basic-ka xitaa waa ka fahansan meesha ku jira field kasta ku jira soo wada waa in information ka haysta AI-da waa inuu shaqada ku fududeyn karaa waa inaad ka faa'iideysan kartaa aniga almost maalinkii 4 saac ku dhawaada waa isticmaalaa saaxiibayaal AI-da kala duwan oo shaqadeeda dabcan shaqooyin badan oo dadka qaban jireen baa hadda saaxiibayaal AI-da ay fududeeyay hadii noo qalmo taqaan reports articles qayb hadii aan lahayn marketing strategies-ka aan waxa weeye aan sameeyay in aan la shaqeysado information badan report badan oo Google-ka imaanto article ka baar leeyahay kala duwan inuu AI-da gaaraan ChatGPT Gemini oo kale seconds kugu siiyay inamaan oo seconds xog fiican waliba dib ah hadii aad xog u sii wareejiso oo marka hore su'aasha qaab fiican weydiisto hadii saaxiibayaal aan ku bilaabo xataa jaamacadaha waxay ka tagtay korb ka dhigteen oo waxa weeye de wadalin qala jaamacada koor ka dhigto macna priority weyn bisiyan dhanka baandooyin ay sameeyeen ma hadda sameeyeen tusaale ka fiir school business ka hadii aan isla fiirino AI da waxa uu isticmaalaa dhanka marketing hadaan u ganacsanahay team ba marketing qaabilsan AI waan isticmaalnaa oo wax badan oo naga caawiyo xitaa dhanka design kale dhanka mataqaana strategic AI la sameeyo kale wax badan naga caawiyo marka hadii qofkii business school galaa waxa qasaba in AI da laga siiyo aniga saaxiib jaamacadda Malaysia wuxuu ahaa economic buu ahaa markaan business ka baranayay waxaan kuma jirin AI da kuma jirin marka 2015 baa bilaabay 2016 baa tinkiina bilaabay Malaysia jaamacaddeeda soo marka marketing caadi u baran jirnay economicna way ku jirtaa dabcan dadka bartay baa yaqaano hadda marka schoolka businesski waxa lagu baranayaa AI marketing-ka bariga hore blog baa akhrin jirnay tigal badan baa lagu siinayaa waxaas ka study baa lagu dhaqaaq marketing lagu laakiin hadda isbedelin ku dhac marka halkaas aan ka dareemi karaa sidoo kale finance-ga dadka baranaya accounting oo kale iyo gudaha mataqaana banking ama finance ama self finance whatever we did si toos ah uu saameynaya HRT ayadana uu saameynaya oo waxa uu shaqooyinka HR-ta hadda xitaa waa la fududeeyay xitaa software bay way soo baxay shaqooyinka hadda HR-ka ay qabanayaan ku fududeynayo marka bangiyadii ama dadka u baahan shaqaale badan HR hadda laga yaabaa inuu hal qof kaliya u baahan yahay waxa shirkadda 5 qof haysatay hal qof kala hadlaysaa position kasta sidoo kale saaxiib wuxuu ka qaatay wali decision making ka qayb qaatay talooyin baa la weydiiyaa uu kula talinaya si gaar ah u fiirin doona prompt engineering baa la dhahaa qaybtaan kale tusaale kale hadii inuu go'aan
kusiiyo fiican inputka aan gelinaysa AI-ga la iska hagaajiyo hadii kale saxbal wuxuu ku siinaya waxa loo yaqaan hallucination oo ama wax qaldan inuu ku siiyo marka hadii aad input fiican gelisid oo prompt engineering aad lagu bartay kaas output fiican baa helaysaa oo saxsan sometimes qalad uu sameeyaa by the way waa inaad iska ilaalisaan marka yes kaas aad buu sameeyay hadii ay gashay ku leeyihiin iskuulka ma taqaana dhanka caafimaadka ama health care dhanka ma taqaana wuxuu ka caawinayaa diagnosis ka caawinayaa sidoo kale sax personalized treatment ka caawinayaa iyo drug discovery dhankaasna dawooyinka markii raba in soo saarnay aad buu uga caawinayaa okay dhanka lowga markii la tago asna ma taqaana wuu support gareeyaa saaxiibayaal AI-ga wuxuu ka soo baran gareeyaa legal research ka contract analysis ka iyo ma taqaana in xataa saadaaliyan outcome ka soo baxayo dambiyada ama kiisaska ay sameeyaan kala output ka wasi saadalan dhanka engineering asagoo waa qasab dhanka ma taqaana robots-ka iyo AI-da baa central oo ah dhankaas sax markaa fiirina job market dima AI skills-ka suuqa shaqada marka la tago xoog baa lagu baahan yahay waana qasab inaad barataan wax loo yaqaan machine learning qofka dadka inay bartaan muuqaal gaaran ka sameyn doona machine learning dad wax isku AI-ga iyo waxay ku qaldaan machine learning-ka guud ahaan sax bal AI-ga weyn machine learning-kana uu ku dhex jiraa si gaar ah insha Allah raba inaan u soo sharaxo oo machine learning-ka wuxuu kamid yahay AI-da gudaha ugu jira laakiin AI-da weyn insha Allah ka soo data science-ka asna sidoo kale waa runtii aad baa lagu baahan yahay mustaqbalka jaamacadan wax badan bay ka bedeleen AI ethics policy sidoo kale iyo ma taqaana domain specific AI applications-ka yes marka tools badan baa saaxiibay aad u isticmaala ka dhahdii art inaad ka faa'iideysid waa ka hadda isticmaali wax kamid ChatGPT waa ka hadda isticmaalayo person ka hadda isticmaalayo way report-ka xogta marka aan si kadib ii diyaariyay soo marka si fiican oo qodobeysan buu kuugu sameynaya marka waa AI genetics ma la kuwan genetics way in badan oo badan ku siinayaan iyo platforms kale saaxiibal ugu jiraan marka saaxiibal ugu dambeynta baaritaanka waxaan ku soo ogaaday jaamacadaha ku yaala Southeast Asia kale reer galbeedka in hadda curriculum-kii ama syllabus-ka xoog loo bedelay oo update laga dhigay soo marka kii hore waa la tuuray mid cusub la soo galiyay almost hada iyo musaba industry kasta waxa lagu soo daray AI-ga si qofka loo diyaariyo markuu suuqa shaqada imaado coach saxbiyal waxa jira caana oo dadka aan isticmaalin AI-da waa laga tagi doonaa mid kale oo caana ugu jira waxa la dhahaa AI-da shaqada ma bedelayso laakiin qof barta AI-da baa shaqada bedelayo inta uu soo baxay saxbiyal AI-da suuqa shaqada badan baqay soo kale shirkad waxa u shaqeyn jira mataqaana la lix qof oo kale oo waxa laga yaabaa inay mataqaana coding oo kale ka soo qaad shirkada mataqaana ka shaqeeya arrimaha touch oo kale hal qof baa laga reebay engineer shan bal عيري هالك قف مرك AI باستعمالها واي أيضا كوفوين ساي داتا دي فميشكي بكسينيا مرك قف AI يقان وبعرها مرك ورتها بقن AI ذاتك الشقوي من بدل واي AI ذا لفتك إنجنير رسميه كم سنة سمرتك مرك حبقني واحد بين أنا بكتب بيه قف عضو كلا رسميه أو حاول اعتراق إنه شو فرق ليه حبقني لكن واحد ربع إن أد AI ذا برت شغال كوفت ساعد في ذو بلوز كل شيء يعني وقلنا أفر ساعة مالك وايد مع almost أنت شغال كل شيء وايد من هذا ساعة مرك سوق قال ChatGPT كان بعد دوكمنت يدياري input بس output كان حتى مقال كان قسم من بيزداد مرك مقالة ما يسمع marketing oo isticmaala gudaha business-ka inaan ku sifeeyo baan u isticmaalaa aan ku horumariyo waxbarashada xataa even waxa way waxbarashada uu iga caawiyaa oo shaqooyin badan oo raafa buu ku qaban karaa oo ku fududeeya marka ay saaxiibayaal ka fakar hadii aartina hadda college gashid ama jaamacad aad ama xataa shahaadooyinka yararka professionalka lix bil loo yaqaan waxa isku dayda jaamacadda dooranaysid in ay ku jirto oo dhanka update ka tahay waayo hadii hadda 4 sano jaamacad aad gashid aydan lagu barin mid kale oo isku fakalta soo qaateen waxa way jaamacaddiisa update oo dhanka aydan lagu soo barbaariyay la soo baray qofkii 4 sano kadib ama 2 sano kadib diblomaha ولا فعته وكافز في عنا يعني ولا يبعد إنا خرج قلت مرة توجد تونا في بالوجرة كل شيء ده قلت عاد قلت أما فكرت قانت أما كورس قانت كإلى أيوة إنه كنت سيفو حاوي صح الوجود ياري حد بس يحبين سلامية تشاو تشاو